kulan waacan oo wanaagsan daawadyaal meel walboo dunida aadka joogtaan kusoo dhawaada sheekadii shooria io anoki labadii xalqadood u dambeysay tii shalay imida maanta haddii aan ka horumarnaa falanqeynta xalqada boqol toddobaatan ii shanaad oo tii shalay ahayd waxay ka bilaabaneysaa devi oo u jawaabaysa anoki waa tii anoki ay tiri shaqo ayaan dalbaday haddii shaqadaasi iyo codsigii aan gudbistay layga aqbalana waan shaqaynayaa iy ogaada qoyskii oo dhan ayay u sheegtay d v waxay leedahay miyay kula fiican tahay inaad markaasi shaqo bilowdid adigoo dhowaan lagu soo guursaday adigoo cidna kala tashan inaad go-aan qaadatid ooad shaqadii aad dalaq dhahdid miyay kula fiican tahay anookii waxay dhahaysaa shaqada warayadeyda waxbarashadana waariyadeyda goorkayga iyo reyadeydana isma dhexgali karaan midba goonidiisii iyo mas-uuliyadiisii siday tahay ayaan oga soo baxaya inaad hadeer shaqadeydii iga hor istaagtaan naas ku dayna teg wuxuu dhahayaa shaqada aada jaamacadda ka dalbatay ma kula tahay inaad markaasi ka shaqayn karto adigoo labo maalin ka hor gurigan lagu soo guuriyay durba waxaad bilowday shaqo ayaan bilaabaya taasi macnaheeda maxay tahay aad iyo aad buu u xaroonayaa ninka tej ah davyna way ka darantahay aloog wuxuu dhahayaa shaqada aadaada dalb dalbatay ogow codsigaada dadka ugu sareeya uu soo gaaray waa aniga ii taj anagana ma aqbalayno sabab la xiriirta sharciga goriga inaad jabinaysid shaan ayaa u jawaabaya aloog wuxuu dhahayaa aniga ioshooriya xataa dadka madaxda sarsare ayaan ka midnahay haddii adiga i taj aada diidaan aniga ishooriya waan aqbalaynaa bal ka waramaya laba iyo labo ayaa loo kala baxaya anaga miyaad noo bilaabaysaan cadaaladare inay ka dhacdo jaamacadda anago markii hore sharci u dhajinay jaamacadda sharcigaasoo ah qof walba waxuu shaqaysto in xaqiisa la siinayo ma garan kartaan anoa kii sabab aada ugu diidaysan shaqadani marka laga reebo nolosheena gaarka iyo qoyskeena anagay noo gaar tahay laakiin sabab dhanka jaamacadda ah ama sharciyan ah aada ugu diideysaan miyay jirto jawaabta waa may marka dumaasho ee sodah ayaan u nahay gorigeynay loo soo guuriyey ay sharciga gorigay jebisay saasaan ugu diidaynaa sababtas ma noqon karto waayo shaqada iyo waxbarashada iyo nolosha gaarka mar walba inoo kala saarnaato ayuu dhahyaashan isagoo markan difaacaya anoki anoki waxay leedahay aniga haddii aan gabadhii loo soo gooriyey reer sabrawaal aan noqday taasi macnaada ma ahan inaan markaasi reydeydii aan ka tanaasulayo wax walba intaanuosan aan kusoo riyonay iyo waxbarashadii aan soo waday inaan ka tanaasulayo gourkayga dartiisa taasi wax suurtagal ah ma ahan ee wax walba waan wadi doonaa waxayna kala jeedaa yacni goorka iyo nolosheyda gaarkaa ay shaqadeedii waxbarashadeedii waan isku wadi doonaa انت سكت ابن انا اي قليسا دي في وحل هاد ليسا شورية وحل ثاني قوح قلط اهمي انكو هاد لشورية وحن وحول بون انكو هاد لي قيس كدر تيسي اي انو هاد لي محن كو جبن هدي انا وكي نلتشان لهيد وين شقداسي ما او يعني مسكو ديوان قليا اما ما قداسي صدو شقداسي اني نلتشي في عنين hooydeed iyo aabaheed oo iyada dhaleenba way la tashan lahayd anagana booski waalidkeed ayaan u joognaa inaynala tashata ayaa fiicneyd markaas kadibna anagana taladeynii ayaan dhinacooga biirin laheyn ma ahan inaan anaga xokunno kaliya w inaynala tashataa markay tallaabo qaadiso maadaama ay qoyska ka mid tahay intaas ayaan anookii ka rabaa shuuriya adigana dabcan waad i fahmi kartaa shuuriya ma hadlay oo aamuusan yahay wuuna fikirayaa ugu dambeyna gudaha ayuu galayaa shuwriya xanaaq ayuu muujinaya markuu gudaha galo anookiina way la hadleysaa waxay dhahaysaa maxaa kuu ku dhacay maxay tahay carada kaa muuqata isagana wuxuu dhahayaa waxba iguma dhicin waxay leedahay waan ogahay inaad careysan tahay ay adiga marwalba waad iceewan jirtay bal ii sheeg halkan su-aal iiga jawaab ma wax qalad ah ayan ku kacay haddii aan shaqo dalbaday shaqadan haddii aan ka shaqeeyna miyaan qaldanahay adiga waxaad i dhihi jirtay riyadaada ma soo dhexgalayo shooria wuxuu dhahaya maantaba waan ku leeyahay riyadaada iyo hadafkaada inaan soo dhexgalo ma doonayo laakiinse soo ma fiicneen inaad aniga ii sheegtid shaqadan aada dalbaneysid soo ma fiicneen qoyska guriga iyo waalidka guriga inaad kala tashitid dhab ahaantii maanta qalad iygu lama muuqdo hadalka ay soo jeediyeen eede i adeer waxaana kala jeedaa th e d v hadalka ay dhaheen inay qaldan yihiin iima muuqato inay saxsan yihiin ayey i muuqato ayuu dhahayaan waayo wuxuu leeyahay adiga go-aan ayaad iska gaartay keligaa sida maxaa iga galay iyo cid wax iga qaadaysama lahan iyo qof kaligiis guriga iska maamulaya oo kaleta ayaad iska noqotay ayuu dhahayaan waxaad ilowday in waalid lagu yahay waxaad ilowday in mas-uuliyaddaada cidda ay hayso sidoo kaletana aadan cidna la tashan go-aankana aad keliga qaadatay waxay dhaheysaa markuu ku horeyso fariiso i dhageyso aniga wax kuu sharaxayo qalad ayaad fahamsantahay aniga ashaqada maanta ma dalbanin intaan ani adiga isgursanin ka hor ayaan shaqadan dalbaday laakiin maanta ayaan jawaab helay jawaabtaasuo ah in shaqadii layga aqbali rabo codsigii iyo wax walbana maanta ayaa si dhameystiran laigu gudbiyey kaliya adir waxaan sugayaa waa jawaab ma ahan maanta inaan shaqadii dalbada horta midaasa ka dhadhacdo mida kaleeto adiga waxaad idhahday riyo walba garab ayaan kugu siinaya aniga qoyska guriga ma aflagaadiinayo ma xumeynayo sharafkooda meel kagama dhacayo sidoo kaleetana waajibkooda iyo darajadooda kama tilaabsanayo qof walba waxaan u xishmeeyaa sida qoyskayga aniga idhaleyn oo kaleeta sidaas awgeed waxaad ogaataa reyadeyda adiga garab igu siinay hadeerna waa ynaad markaas sidaas ku socoto oodan ka bixin ballankii waxaad ogaataa aniga reyadeyda i goorkayga marnaba iskuma dhex darayo waxuu dhahayaa adiga waxaad dooneysaa gabdhaha kaleet inaad tusaale u noqotid miya in markaasi adigoo xaas ah gurigaeda howshiisana qaban karo inaad banaankana kashaqaysan kartid ama waxbaran kartid intaaskaliimyaad rabta inaadcadeysid aydaa waale qalad ha ii fahmin intaasna waan cadeynaya yo inka badan waxaan doona hadii aan dumarnahay inaan dunida u cadeeyo inaan waxalba qabsan karno sida ragga oo kaleeto hadii aan xaasanahay howsha gurigana inaan qabsan karno howsha banaankana aan qabsan karno labada dhinac aan isku wadi karno d v way dhageysanaysaa sheekadaasi labadooda dhexmarayso waxay leedahay marka anoki waxyaabahaas ku fikirin hana isku murjinin aniga cid aan xumaynayo ma lahan kaliya waxaan daba joogaa oan ceersanayaa warideedii labadoodii habeenkaasi sidii ay ku seexdeen ayagoo midba midka kaleeto u raali gareynayo maadaama xooga isku qeyliyeen markaasi anoki waxay leedahay muhiim miya marwalba inaan istagalno isagana waxuu dhahayaa muhiimiya inaad adiga madax adeeg muujisid waxaleda dabiicadeeda ayaa sidaas ah isagana wuxu dhahay na dabiicadeda ayaa sidaas a waxaa sameeyaa ugu dambeyn waxay ku heshiinayaan inay wada seexdaan maadaama xilli dambe oo habinimo ay tahay qofba qofka kale tuura la gareenayaa wuuna dejinay sidii ayey ku seexdeen subaxdii marka la gaaro anookii waxayba soo aaday dhanka iyo jaamacadii ayadoo sugaysa jawaabta shaqadeedii waxaana la joogtay saaxiibtitreema oo niida u dhisays waxaana dheheysaa waxbaha kaamahalaabayaan ee sdaji shaqadan waad heleysaa shooria ayaa kuu jooga nok waxaa leedaa ma waxaad kala jeedaa maadaama shooria uu kamid yahay xubnaha ugu sareeya jaamacadda shaqadaada ma weyneysid isagaa marwalba garab ku siinaya miyaad leedahay aniga sidaas ma doonay waxaan doonay shaqadeyda inaan ku helo darajadeeda iyo waxay aan shaqeystay a ma doonay magaca shooriya dartiisa inaan ku helo iyo ninkeeda shooriya ah in shaqadaas laygu siiyo waxaad dheheysaa saaska mawada eh in shaqadan aada weysid boqolkiiba sagaashan waad heli kartaa boqolkiiba tobanna waad weyn kartaa marka inaad heliysid ayey u badantaha io isdaji anookii waxa leedaha waan arkaynaa laakiin waxaad ogaataa in markaasi tej io aloog ay meesha ku jiraan kuwaasoo aniga shaqada iyo diidan hoyskeyga nin ka mid ah marka شقد إناوي وي بحتا وصورة قلب لي دهي ده لنا تدي تديفي وحي لقبانيسا شوري أو صوبي حربي وحي لي دهي ده إنا نقول هدلا ربا حلي أنوكي وحي لي وحن اسقوة جامع جامعة شقد إي وليفا قويسكي إي قرك وحن دوني هل أرين إنا نكو فامسي أرين كاسو حي تهي ته وحد أغتا أنوكي ريدي دي انتي عرسنين سوئي نولشي دقاركا بربورينيسا waxay ahmiyada siineysaa ama kaalinta koowaad ay gelisay waareydeeda inay rumayso waxaad moodaa tartan inay ku jirto waxay iloobeysaa nolosheeda gaarka waxay iloobeysaa adigoo ninkeeda shoorya waxayiloobeysaa gurigeedaiyo mas-uuliya ka saaran waka baqin noqoto sidaho burburo sida bilwsida hod oo kaleet قوحان كيدي <متحدث> ما بدليس اي بيل كي جيو انتي غوري غوري تاي انا كان وحكا قبو انا وكين الله هدل وح فهم سي قوحان كا اما ادمان تقاد نيس دي شقد وكو سابسن سفيعن اوغا فكر حكو دك اتسحي حيسيد ادقي ايو ابهان اي اديركا اي الاغبا اما انتو حد كلو الله ميسان انا انا وكي شقد <متحدث> او ديدان اما اد او اقلاتان مروال <متحدث> بنا وحن كا سحسن انا تقادتيد waxay wiilka u dhiirgelineysaa waxkaleta ma ahan waxay rabtaa inuu ka mid noqdo dadka anoogii shaqada uo diidayo ilean codeyn ayaa dhaceysay haddaba shurya wuu soo baxay xalqadana meeshii ku dhamaatay isagoo hoydiisii ka duceystay misena dhahayo waan fikiri doonaa ayuu soo dhaqaajinayaa waana xalqadii shalay waxaan gudagelaynaa xalqada maanta waxayna ka bilaabanaysaa codeyntii ayaa socoto tej wuxuu dhahayaa anigu waxaan u codeynayaa gabadha lagu magacaabo fedika anookii uma codeynayo marwadii meeshii joogtay waxay leedahay anookii baallaa maadooyinka oo dhan iyada intaxanka ku guuleysatay kaalinta koowaadna gashay sidoo kaleetana waa gabar dadaal badan iyada ayaa u qalanto tej wacroon ayaa wuxuu leeyahay anokii sabarwal wey waa gabadhiiaan sodogo u ahaa ee anokii baalaa ma ahaan baalaa maxaad uga daba wadaa magacaasi waxaa ladahay magaca isku diiwaangelis waa midkaas <muchas> hadaba alog wuxuu leeyahay anokii way goorsatay shaqadan kama bixi karto waynaan gabar kaleeto codeyna san meeshuu jooga wletaasi suurtagal ma ahaan sababtoo a anaga markaan codeynta qabanayna marwalba qofka noloshiisa gaarka goorkiisa iyo waxyaaba caynkaasama fiirina e waxaan fiirinaa dadaalka uu bixiyay bundooyinka uu keensaday iyo shaqadan qaabka ugu qalmo anokina intaasoo dhan way ugu qalantaa eo waxan a wadaan joojiya hadaba codeyntii isqabqabsi ayaa halkaasi ka dhacayso anooki iyado way marugsanayd waxaana ka walwalsanayd in shaqadan ee <átres> weyneyso astaaxita iyadoo naftarkeeda way marugsanayd ugu dambeyn shawriya ayaa hadal la dhahaya wuna hadlaya wuxuna ka fikirayay hadaladii dv uu soo xusuusanayey wuxuu dhahayaa ugu dambeyn waxaan u codeynayaa anookii iyadoo ayaa u qalanto oo gabar shaqadan kasoo bixi karto sidoo kaletana dhanka waxbarashada buundada ugu sareysa ayay keensatay sabab anu hor istaagi karnaa meesha ma taalo taaj wuxuu dhahayaa adiga codeynta mabu ka qeyb gali kartid sababtoo anoki waa xaaskaada shoori wuxuu dhahayaa waxaad ogaataa dadka badankooda inay anokii u codeeyeen marka iyada unahaloo saxiixa shaqada taj warqadii u saxiixayaa shoori warqadii ayuu soo qaadaya hanokii iyo maclimadii oo sheekeysanayaan ayy markaasi waxaa dhacayso in shuria meesha imaado warqadii ayuu ku wareejinaya nanoki warqada markay aqrisato aad iyo aad ay ufarxaysa sababtoo shaqadii ayy heshay hab ayy siinysaa shura waxdhaaya jaamacada ayaan joognaa sidey kaa noqotay kadibna waxay hadana hab siinaysaa maca hooydeed iyo weliba maclimadii meeshii joogtay st ayy habsiinaysaa io saaxibtadiireemaa hooydeed meesha ma joogtay kadibna aadbay ufarxeysa maadaama shaqadii ay heshay waxaana shooriya markan ka fikirayaa in anokii shaqadan ay kasoo bixi karto iyo inkaleto guriga markii la imaado alog wuxuu dv u sheegayaa in shooria uu u codeeyey anokii dv waxa leedahay hadalkii aan subaxnimo u sheegay waxaan u malaynaa hadalkaas inuu taxgelinayo anookiina uusan u codeyn doonin shaqadan laakiin waxaasi ma dhicin walley anoki iyo shoria lama kala geen karo waa laba qof markaasi madax adag sheekadoodana horan u dhageystay laakiin aniga waxaan isku dayi doonaa in markaasi aan labadooda kala geeyo arinkaasna qorshaan u sameynyna vmarkawaayarlk taay inay isku dirto s iyo nw tirial iyagosagaawn markalabadood way madax adagyihiin markaa si fudood ayaan isugu diraynaa wasku dacayaanwayna kala tagayaaninmarkaasgurigii qolkii sharaxday soo dhaweyn fiican ayay u muujinaysaninkii sor aaa sor wuuu leeyahay maadaama aad shaqo heshay aniga mayaad mahadcelinysaatatndedayaa caawa lagaa rabaa وأي صبحني من جامعة دائية أديسا شقد هذه أي قوة بلا ونسي توبركي سيدو عشرة مهم أي اللغو سينايا هل أو مركاسي أردي حتى وحل أغي سينايا مركا صبحني من وانكو سوغينا إذن وحل دا وحبه كوالوالين كاسي رومانتيك أي وداقيا شوريا إي أنوكي هي سجعل انتشتان أي كو عياريا صبح دي مركا أنوكي وحي ديار نيسا دي في ويداه نيسا نوكي هول بيكو مشقول نيسا وحل دي داود قل كي كجر تي إسو قاد قراء عدا سيدان أسامي عبتان كجوز كسامي كان قابو كاس قابو هول بي قابو دي كو مشقول نيسا ويداه نيسا مركا سيدان وحل دي اوغ دنبين وحد مرتا اينا قل دي كرانتاد كوا بيا لعقا بحي وحل دي اونلاين ايان كو بحنا يأنوكي مركا سيدي في وحل دي اونلاين مربو xaruntooda ayaad ugu tegaysaa mid walba biilka ynagu leeyihiin waad bixinaysaa qof walba biilkiisa ayaad siinaysaa onlin hadii lagu bixinayanigabn ku bixin lahaa waxaan doonaya lacagtal aad ku bixisay warqadii inay recebshanka ku siiyaan baan rabaa warqadaasna aad i keentid howshaas qabo markaad jaamacadda sii aadeysid anokii howlihii oo dhan ayay qabanaysaa tanina waxay ka kalifaysaa inay jaamacaddii ka raagto ama ay ka daahdo waxayna tegaysaa jaamacaddii shirkii oo lagu kala tegay anookii sidii loo sugaayay waa lagu kala tegay tejna wuxuu dhahay aniga horaan idinkuugu sheegay anokii howshan ma qaban karto sh wuxuu dhahay anokii waad soo daahday xili lagu kala tegay ayaadna goobtay timid aniga horaan kuugu sheegay go-aankan ka fikir ayaan ku dhahay ilaa haddana waad ka fikiri kartaa howshan misku wadi kartaa howsha guriga iy middan shaqada misku wadi kartaa

baasabooradaada warqadahaada aqoonsiga kulli igu soo wareeji anok waxayld sabab dv waxaydhhsaadigoosu-ligu soo celigusoo wareejiwadonmagacdinaan bedelo markaasshrwaxudhahaya waa kuwan baasabooradeedii iyo warqadihii kuli maxaad ka rabtaa dv waxad waxaan doonaaa anok magaceedi inaan bedelo meesha waxa ugu qoran anokii baalaa laakin waxaan doonayaa inaan ka dhigo

arrinkii ayeyna ku dhaqaaqeysaa xalqadii boqol todobaatanio lixaad meeshay ku dhamaatay daawadyaal waxaan idiin raacanaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqada boqol todobaatan iyo todoba ee beri la daawan doono goosgooskana waxaan ku arkeynaa shori oo dhahaya maxay taay sababto aad u diideysid in magacaada iyo magaceyga lasku lifaaqo markaas dheheysa anokii aniga dhexal aada adiga leedahay ama hanti aad adiga leedahay ma ihi qof baniaadam ayaan ahay magaca hoydai iyo abahinama bedelayo iyaga ayaan magacooda wadanaya markaas dv waxay leedahay sor arinkan maxaad kaleeday anok wared g dhaafay dgralimkatay in magaca la bedelo srw d ddoontdbdelikart nbmeesawd kadigi karta naan yd carysan a frns s aaddagaa ayaa kadexdhecrabo waxaa jirtay hal muuqaal on kasoo badnay muuqaalkaas wuxuu yahay markii asta io dv eest iyonk wadajoog washeegttsaaiibtrmb in dooneyso rikaleet inay fuliso dhabna ka dhigto riyadaasna waxay tahay markii anokii shaqo hesho mustaqbalka dhow waxay dooneysaa inay furto goob waxbarasho oo dumarka hindiga ay meesha ku nool ayy waxbarasho lacag la-ana halkaas ka heli karaan waxay dhahday gabdho badan oo aniga oo kaleeto ayaa jiraan kuwaasoo doonayaan inay waxbartaan noloshooda gaarka iyo guurkooda iyo waxbarshadan isku wadaan sidoo kaleetna ma doonayaan in hriyadooda iyo burburto sabab la xiriirta guurkooda gabdhahaasna waa anigaoo kaleeta marka gabdhaaas ayaan rabaa inaan markaasi macad weyn ufuro oo waxbarasho lacag la-aan ah magacana waxaan ku qori doonaa baal waayo waxaan rabaa oyday aabahe inaan mudnaanta siiyo magacoodana aan isticmaalo iyagana aan magacooda meesha uga qoro hadaba anokii ma dooniysa magaca baala inay dhigto oo anokii baala in la dhaha ayy rabtaa marwalba shdwraal kayaay inmagacaas ka bedloxadberi ayaan ogaan doonaa dagaalka kadhexdhaco anki oshra ayago magacaas isku dagaali doonaan wabila tfiiq salaam alykum raxmatllaahi wabarakaatu